Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in cudurka coronavirus uu soo laba kacleeyay, isla markaana bulshada looga baahan yahay inay la socdaan xaaladooda caafimaad. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Fawzia Abuukar Nuur, ayaa sheegtay in galab walba Wasaaradda Ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagayso xaaladda ku soo kororta dalka, isla markaana ku aadan xaaladda cudurka coronavirus. Wasaaradda ayaa beenisay warar lagu daawacay baraha bulshada, kaasi oo sheegayay in isbitaalka Martini ay ku dhinteen in ka badan 30 qof, waxaana ay soo bandhigtay dadka isbitaalka jiifay inta dhimatay iyo inta nool. Waxaan saaka idinkala hadlayaa isbitaal Martini. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta guud ahaan in cudurkii uu soo laba kacleeyay, sidaan bulshada ula wadaagnay shalay ilaa iyo Khamiistii. Cudurku waa soo laba kacleeyay, waxa waaye isbitaal Martini dad badanaa imaado oo magaaladan Muqdisho cudurka uu ku haleelay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka waxyaalo badan oo baraha bulshada lagu soo qoray oo aanan run ahayn. Waxa ka run ah xogta rasmiga ah waxaa idiin soo jeedinaysa galab walba Wasaaradda Caafimaadka oo la wadaagayso warbaahinta si joogto ah galab walba bacdal casir. Shalay shantii maqribkii ilaa iyo saaka subaxii salaadii lixda aroornimo, isbitaalka wuxuu qaabilay 16 bukaan. Hal qof waxaa la geeyey ICU-da, 9 qof waa bukaan jiif, 6 qof ma darayn waa lala taliyey, waxaana lagu celiyey guryahooda si ay isu karantiilaan, dadka iska dhowraan, talooyin la siiyey iyo dabagal. Tirada dhimashada marka shalay maqribkii shantii galabnimo ilaa iyo saakay lixda aroornimo, tirada qof ee dhimatay waa 5 qof. Ilaahay u naxariisto, sabar iimaan reerahoodii Allaha ka siiyo. Hal qof wuxuu hore ugu jiray ICU-da, 4 kale qofna waxay ahaayeen dad bukaan jiif ah oo jiifay isbitaalka. Sida aad ka fahmaysaan tirada aan idin sheegayo, ma jirto waxna kama jiraan, waa war aan sal lahayn in xalay isbitaalka Martini ay ku ruux baxday 30 qofood. Waxaan rabaa marka inaan bulshada u sheego in xogta ugu dambeysa caafimaad COVID-19 mar walba aad ka sugtaan, aad weydisaan Wasaaradda Caafimaadka ee aan la dhageysanin waxyaalaha beenta u badan ee baraha bulshada lagu soo qoro. Dadka sameynaayo warka aanan saxda ahayn bulshada dhib ayay u keeni karaan, wax faa'iido ah oo ku jirta ma jirto. In dadkii la sii cabsigeliyo waxaad dareemaysaan, oon mar walba ku celcelinaa wacyigelinta in qofka markii uu xanuunsado ama calaamadihii uu dareemo inuu soo raadsado rug caafimaad, isbaaritaan lagula tariyo, kadib uu daawo raadsado siday xaaladaha kale yihiin. Dadka in la cabsigeliyo waa khalad, qofka in laga sii dheereeyo. Dad badanoo waxaa jira cudurkii haya oo aanan isbitaalada tegin, dadkaas ixsaan uma sameynayaan. Dadka beenta faadinaya argagaxa iyo khalkhalka ku ridaay, balse waa ka sii fogeynayaan qofkii inuu isbitaal raadsado. Fadlan aan iska ilaalinno wax bulshada wax u dhimaan. Haddaadan waxba u taraynin, waxba ha u dhimin, ha faafinin war aan sal iyo raad lahayn. Ma jirto cid u dhimatay oksijiin la'aan oo isbitaal Martini ku jirta. Oksijiinka waa yimaadaa, meelo badan uu ka kala yimaadaa, marmar ciriiri waa galaa, laakiin cid u dhimatay ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha Soomaaliyeed in ay dhageystaan xogtana ay ka helaan, sidii caadada ahaydna aan toos idinla wadaagi doona iyo baraheena bulshada wasaaradda caafimaadka ay kala wadaagaan xogtii ugu dambeysay. Waa waajib mar walba inaan ku celcelinno in la taxadaro, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in la kala ilaaliyo bulshada meelaha ciriiriga isugu imaanaya. Qatarteydeeda leedahay, Ilaahay ha naga haayo. Waxaan arkaynaa kan inuu ka xoog badan yahay kii hore. Baaritaanaa socdo, dibadda loo diray sambalo badan sida loo ogaado bal viruska naftirkiisa. Waxaa cad dadka qubarada ay ku celceliyeen in isu gudbiskiisa uu aad u sahlan yahay. Marka waxaan ku talinaynaa in la kala dheeraado meelaha ciriiriga, in layska dhowro, in nadaafadda iyo gacmo dhaqashada lagu dadaalo,
iyo tan ugu daran oo ah in qofka markii uu dareemo calaamadaha uusan guriga isku celinin. Sagal Xasan Maxamed, Sagal Siman, Raadiyaha iyo TV-ga City, Johar.